كلن تون أكشن دا وضيال والشبكة دا وراك السلطان كتير فيو كويسو قد بنية وراك يقعد دبي الصومالية قط بدأ نقيب تنكو يقعد دونه واحد أقوى وين بوشين حل كقاضيسة أو صعدة حل دبانا كوك عي حكومة دا حمسة عبد برة يسدوا كله حل دبانا دي در يدارات أم دبي ولا حوجن أو كتاجن حفيز كحمسة عبد برة وراك يقعد دبي جي قدومي أبشرو يحبنا كلو كمدة قدونك بارلبانك الصومالية oo la soo warinayo inay loo dhiibay qorshahan ay hor boodayaan xildhibaanada ka soo jeeda buntland iyo sidoo kale somaalilan warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya shirka golaha wasiiradda raiisal wasaare xamse cabdi barre oo si gaara ula hadlay wasiiro ka mid a xukuumaddiisa shirkana dib uga celiya agande ay soo diyaariyeen muxuu a ajendahan ajendaha dib loo celiyey midka la aqriyey iyo sidoo kale la ansixiyey ayaan kuu soo gudbin doona madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ma waxu dhisayaa saaxiibo cusub muxuu daaqadda uga tuuray saaxiibadiisii xogta warar xoogganoo sheegaya in madaxweynaha soomaaliya uu la shirkoobay ganacsato jinib culusa kuwaas oo hadda kala wada qorshaha dawladda wararkii ugu dambeeyey shakiga madaxweyne xasan iyo saaxiibadiisii ka dhex taagan ayaan kuu soo gudbi doonaa iyo wasiir mukhtaar roobow cali abuumansuur oo wararku sheegayaan inuu sii hurinayo colaadda culummada ka dhex qaraxday iyo sidoo kale garab uu la safan yahay taas oo wararku sheegayaan inuu xilkiisa ku wey karo qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa bogga suldaanka t v daawadayaal yearsiya saaxiibada soomaaliyeed soo dhawaada maanta waa khamiis waana kowda bisha agosto qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya mooshin culus ayay qoreen qaar ka mid a xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxayna ku kaceen xukuumaddii xamse cabdi bare iyagoo ku sheegay aar gudasho inay u qoreen mooshinkan waxaana hor boodaya xildhibaanada ka soo jeeda buntland iyo kuwa ka soo jeeda somaaliland oo u midoobay qorshaha xukuumadda walaa xooggan ayaa ka taagan xafiiska ra-iisal wasaareha wararkii ugu dambee waxay sheegayaan in <imitation> kulamo gooni gooniyo ay dhaceen xalay ilaa habeen hore ilaaya shalay ugu dambayna ay ku soo biya shubatay in la midoobo ka dibnaay qaataan go'aan mida xildhibaanadan ka soo jeeda buntland iyo sidoo kale somalilan ayaa ugu tun weyn wararku waxay muujinayaan in doorkooda uu yahay ama qorshahooda uu yahay inay miiska soo saaraan muujin riditaan xukuumadda xamsi cabdi bara arrintaas ayaa u muuqanaysa mid culeyskeeda leh wallow ay jiraan xubnka jrxubno ku jira golaha wasiiradda oo arrintan waan waan ka dhex wada haddana sida wararku sheegayaan kulammadii ugu dambeeye dhacay ayaa u muuqanaya kuwa ay rabitaankoodii ka soo waayeen fila soomaaliya kulankii ugu dambee dhacay waxa uu ahaa kulankii dhex maray xubno ka mid a xildhibaanada beelaha daarood ka soo jeeda iyo madaxweynaha soomaaliya kaasoo ka dhacay xafiiska madaxweyneha madaxweynaha ayay u geeyeen fariimo waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta kaatumo kursiga ra-iisal wasaare ku-xigeenka labaad ajandaha mashaariic xayiran doorka buntland khilaafka iyo dowladda dhexe iyo qodobo kaloo waaweyn لكن بدحوين حسن سيدا حوكتو شيغا يسو وكو غعان سيري ضرب كي يدونا يد وانا ارنت السوابتو كلفت إلي هادا كورنا واقان إني قورا ين يعني. موشين حلقة قادس تاسا يا لو أركا عقبات كلوي وربيح نحو كان يا يعني محي موشين يان يعني. إن رجل شراها الصومالية حمس عبد بره لقو وضا كولان غار إنو أسوكو ييرو حل بارد كسو جيدا بيلا هاد دارود لغا استارك تيدود إيا سودو كلقو آن كي يدونا يعني. ين wakhtiga rasmiga ah ee kulankaas oo qabsoomayo lama shaacin xildhibaanada dir oo iyagu abaabulkan ugu horreey kuwa daarood ayaa lasoo waranayaa in guddiyo abago xubno markaasi ka socda kulammo gaargaar ay yeesheen kulamadaas inay diiradda ku saareen midowga iyo inay qaataan tallaabo aan kallaabasho lahayn taasoo u muuqanaysa inay tahay xilka xayuubin xukuumadda xamse cabdi bara xiisadda waxay u muuqataa mid culayskeeda leh madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh waxa uu isku dayayaa inuu xalliyo tabashooyinka iyo sidoo kale cabashada iska soo dabadhicaysa ee baarlamaanku ay muujinayaan arrintan fila soomaaliya ayaa gacanteeda ku abuurta bilowgii taasoo u muuqanaysa dhibkii xasan sheekh uu gacantiisa ku abuuray inuu ku soo laabto hadd sababtu ay tahay ee sida warbixintu muujinayso ballanqaadkii uu u ballan qaaday kursiga ra'iisal wasaare ku-xigeenka labaad xildhibaanada digil yo melifle ayaa dhaliyey arrintan taasoo u muuqata in ay ka jawaabeen xildhibaanadu iyagoo markaas qaadayo tallaabooyin ay u muujinayaan in, in kursigaas xilligaan aan loo baahnayn iyo ballanqaadkaas inuu yahay mid ay u arkaan inaysan ku qanacsanayn iyagu arrintaas ayaa loo arkaa inay sababtay i in madaxweynaha soomaaliya shaqadii uu ku doonayay inuu ku qanciyo xildhibaanadan gaar ahaan kursiga koonfur galbeed in la siiyo wuxuu hadda u muuqanayaa in xasan sheekh uu si weyn arrintan uga shallaynayo isaga oo aaminsan in tallaabadaa si ay tahay mid caqabad ku noqonaysa shaqada dowladda iyo sidoo kale qorshayaashii lagu ballansanaa ee ku saabsanaa dowlad dhiska dastuurka weli waa qabyo wuxuuna u muuqanayaa in loo baahan yahay xildhibaanada hadda mooshinka qoraya biri ka maalin sidoo kale sharciyo waaweyn oo guddiga doorashada arrimaha asxaabta iyo qodobo kale ay ka mid yihiin in la horgaeyo baarlamaanka ayuu qorshohoyah haddii ay u midoobaan la dagaalanka dawladda iyo mooshinnadan ay qorayaan waxay u muuqanayaan arrintaas inay noqon doonto mid culayskeeda leh lama oga xaalkaan meeshu ku biyoshuba doono iyo mooshinkaan waxay ku soo kordhasa daawadayaal waan idiisoo gudbi doonnaa oo dibaan ka faahfaahi doonnaa wararkeena dambe haddii aan la qadaro iminkana balaynu eegno <gulaha> ga, kaas, gab kaan, sawurina, jaro, aliyay, yyan, golaha wasiiradda ayaa shir deg dega yeeshay hadda shirkaas ayaa lagu soo gebagabeeyey xafiiska xamse cabdibarre shirkaan ayaa la soo warinaya in ra-iisal wasaaruhu uu dib u celiyey qodobada ay doonayeen golaha wasiiraddu in shirka la horgeeyo shirkan oo ahaa mid caadiya oo yeesheen golaha xukuumadda ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka sharciga maaraynta qandaraasyada heshiis is-afgaradoo ku saabsan iskaashiga arrimaha la dagaalanka masuq maasuq ee u dhexeeya haydaha kor joogtaynta soomaaliya iyo sidoo kale sacuudi carabiya shirka golaha oo guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istairaatiijiyadda qaran labada kun afarlabaatan ilaa labada kun toddobay labaatanka ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xag jirka rabshadaha wata ee golaha oouu soo gudbiyey xarunta qaran ee lagu magacaabo tubsan golaha wasiirada ayaa dhinaca kale ka dhagaystay wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda gaashandhiga warbixinna ku saabsan amniga gud ee dalka gaar ahaan xasilinta iyo guulaha laga gaaray xoraynta gobollada xamse cabdi barre ayaa shalay gelinkii damba ku soo laabtay magaalada muqdisho kadib safar uu ku tegey ee magaalada kismaayo iyo sidoo kale buulo xaajiy halkaas oo kula kulmay ciidanka xoogga kuwa daraawiishta jubbaland iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba sida xogtuu sheegaysa wasiirka maaliyadda ajanda uu soo diyaariyey ayaa lagu celiyo su'aalo lagu weydiiyey shirka taas ayaa ka dhigan in dib ay u celiyeen qorshihii uu doonayey wasiir biixi imaan cigen inuu qodobadan horgeeyo golihiisa wasiirada taas ayaa ajando kale worar kale xoogan waxay muujinayaan inay jiraan culeysyo waaweyn oo rasal wasaaru kala kulmayo dhinacyo kala duwan lama oga meeshai ku biyoshubdoonta arintan wku soo korda dib aankegi doonaa dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya ma wuxuu dhisayaa saaxiibo cusub oo ma wuxuu daaqada ka tuurayaa saaxibadiisii hore muxuu yahay dhaqankan cusub ee madaxweyne xasan iyo arrimahan aan lagu aqoonin bilowkii doorashada ee hadda lagu baranayo siday muujinayaan warbixinno soo baxayo madaxweynaha soomaaliya hoggaankiisa wuxuu u dhiibay hadda ganacsato rag ganacsata oo shirka oo kembeniyo waaweyn gacanta ku haay ayaa la soo warinaya in madaxweynuhu uu u dhiibtay kaarkiisa hadda waana sababta loo nusqaamiyaalileh siyaasiyinta awoodda badnaa ee dowladda ku jiray taas ayaa ka dhigan inay jiraan saaxiibo cusub oo madaxweynuhu u dhisay oo u muujinayo hadda kalsooni iyo inay kala shaqay karaan markaasi rayadiisa dibu doorashada ganacsatadan sababta loo xulanayo waa dhaqaale iyo inay ku taageeraan dowladda habdhaqankan ayaana mid uguba oo aan lagu aqoonnin siday muujinayaan saaxibada u dhow madaxweynaha soomaaliya kuma aqoonnin habdhaqankan laakiin waa mid ka cusub سيدا آدو قابي سوحوكم كادا ايا دالي كرتا جعايل ابا نعايب كل سوني ابا كلا بلش او كوي مادا وحنا كو قدري كرا صاحبا دادا حد دي آدو قاد او ديد انا ديسك دي فاعدو عد كستا او دولان كو قصو قاد حد دي قفكو هقانك اوا او لي مادو قرشو حمو قوي وحنا سيدا كرا دعي كرتا إن دادكا سيبو يحدا مركاس قفكو حكم كهي سحلقة أبا يك مركاسي تا غيران فكرة دكالي أبا دادكالو أي وار كان إنو صمت بحكره هدف كي ليهي يه سوماليا بدحوينها أو حكم كهي اللي لباتشي رقبتي أيا ولي لغو أيدين أيا مسوغ ماسوغ قبيالات ما ملحوم صاحب ديشي أغو دوا أيا نحا دكو أيدين أيا لبانا كترسن بارلبان كهي سومالي أيا أسبوع عن كو أيدين مدحوينها iyo maamulkiisaba hogaan xumo qorshe xumo cadaalad daro ex iyo qabyaalad waxay sheegeen xildhibaanadu in habdhaqankaasi ay yihiin kuwo u danaynaya ama caawinaya cadowga soomaaliya xildhibaanadan oo ka soo jeeda gelmudug ee bartamaha soomaaliya ayaa la soo waranaya inay qayb ka yihiin dadka sida weyn u dhaliilsan dowladda maanta waxay ku baaqeen in madaxwaynuhu ishagaajiyo si dalka loo hagaajiyo ereyo toosina ayay u soo jeediyeen waxayna ku sheegeen inay muhiim taha in la qaado tallaabooyinkan haddii aan la helin xal taas ka duwan in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimka ku hareeraysanba berika maalin ay ka shallay doonaan go'aanada hadda u baahan in laga laabto marka aad qaadato erayo cadaaladsinaan ammaano iyo hufnaan maamul oo aad ku fiirisa nidaamka madaxweyne xasan waxaa kuu soo baxaya ii leeya xildhibaanadan isdiidmooyin badanoo waaweyn oo niyadjaba laakiin madaxweynuhu weli wuxuu haestaa fursad iyo waqti uu dalka ku badbaadi karo niyada shacabka ku soo celi karo waana haddii uu hagaajiyo maamulkiisa oo eexda iyo sidoo kale musuqa laga qabto mudnaantana la siiyo dowlad wanaag dhismo iyo sidoo kale in ay dhacaan iskudayo waaweyn dhinaca ciidanka markii aynu egno soomaaliya walaa xooggan ayaa laga muujinaya dhinaca ciidanka sababtana waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka soomaaliya iminkaay u muuqdaan in ay sii kala jabayaan xirooyinka waxaa laga saaraya ciidamo lagu eedaynayo inay la shaqeyn wayaan ciidankii dowladda oo ku askari ku dhow qaybaha todobiy labaatanaad iyo lixiy labaatanaad ayaa qaybka oo galmudug iyo hir shabeellaba ka dhisan taasoo ka dhigan in xirooyinka laga saaray kadib markii lagu wargeliyey inay hub kala yimaadaan waalidkooda arintaasoo la yaab noqota madaxweynuu miis fura doonaa oo miiska badbaadi doonaa adwaa fadeexooyinka dul hoganaya baarlamaanka soomaaliya meel adag ayay iska istaageen hubkii sharci darada ahaa ee dhowaan soo galay gudaha soomaaliya kiiska hubkaan oo fila soomaaliya ku dul wareegsanaya ayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka hoos u dhigeen فرميه إسمار يليد إيه هاتيم كم حسن إيه هوب كان لغوته هنسان اللي بانده كسو جيدة ديگانه ده قلمه دي دو غارة هان كوا هاد اللي آمن سنية يهي إن أرن تاني و أركان ميد مدحوين هان كفو غين أيا حريقه يهي أبا جيحه ايه. فرمه و أوين إنه هوب كو غلق عان آمنة أيا و أركان مدونا ياشا غلاها شعبك وهي قاركوت شاگين إن هوب كان لرهباي in ummadda lasku markaasi laayo aba lagu laayo qaarna lagu iibiye argagixisada laakiina seb wanaag arintaas ay ka badbaadeen oo hubkaanu gacanta u galay gacan aamina bogaadinka soko waxaa reerka hubka la wareegay loogu baaqay inay ka ilaaliyaan gacmihii markii horeba soo iibiyey iyo argagixisada labadaba tani waxay si weyn ganafka ugu dhufanaysaa fariimaha dawladda ee li xiriira hubkan in للسعودية اللي جوان السعودية كعنت الدولة إن مدحون حسن شيخ محمود وكو قسمي هاي إنه إسكفر شخصيات كهوب كان جانتا جا وجودها الصومالي سوقي ومهمة جارة هلا برضه واحد الشيخان إن أرنت على لقب بحصة كرين وراقه هي سد أو كله جد يلا مجاب أو مجا عيال سد الدرادي أرمهاني أيهين كود دولة دلوقة باهية جواب عد إني كبحس taas ayaana ka dhigan inay jiraan dhinacyo arintan ku howlan iyo suurtagalnimada in dawladdu ay dooneyso in la baryeelo kulankii ugu dambee xalay wu wa dhemaray waa nabii hore wuxuu dhex maray xildhibaan saabir nuur shuuri iyo madaxweynaha soomaaliya saabir wuxuu ka mid yahay dadka arrintan lagu tuhmayo wx ku soo kordha daawadayaal fariimahaas iyo wararkaas dib aan ka eegi doonaaye qodobadana kale ayaan eegeynaa وسير مقتال روبو علي أبو منصور أول مدير رؤاس كهركيني كيني وحنا ليه هاي أول أهل السنة والجماعة وحين كويدة هم بدير ينفرين موا وين أول وقيف كيه قيف كيه. قلاف كان أول حي أول مدير أهل السنة يا وسير كدين تي عقافة حكومة الصومالية مقتار روبو علي أبو منصور أيا سيحو غي سنة وحنا رنتا سيد دري شركة أول وها تنكسر عن يا مقالدة مقدش شيق سمو oo ka mid a culummada ahalsunna waljameeca waxa uu sheegay inay iska diidaan ka qaybgalka shirweynahan culummada soomaaliyeed wuxuuna sababta ku sheegay in la dhaqangeli waayay qodobo ka soo baxay shirkii hore ee ahalsunna ay ka qayb gashay wuxuu ku oodeeyey aba eedaymaculus u jeediyey wasiirka diinta ee coqaafta roobow oo uu ku sheegay inuu burburiye guddiyo sare oo culummada sidoo kalena uu abuuray khilaafaad ka taagan qaar ka mida annaga lama shaqay karna mukqhtaar roobow inta uu wasaaradda joogo lama shaqaynayno shirkii hore maadaama wixii ka soo baxay la burburiyey wax macnaa oo ka soo kordhinayo inaan hadda tagnana ma lahan ayuu yidhi sheeqaan ayaa si cad u sheegay inaanay la shaqay karin wasiirka hadda jooga ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta wuxuuna ugu baaqay hoggaanka dalka inay arrintaan soo farageliyaan ciddii shalay gaalo aad tihiin aba ayaad tihiin noo dilaysay in berigana hoggaankii diinta ayay kugu hoggaaminayeen la yidhahdo ma aha wax suuragal ayuu yidhi waxaa kaluo ku eedeeya wasiirka inuu xoogga saaray oo kali fikirkiisa iyo sidoo kale culummada ku fikirkaa isla markaana ay meesha ka baxday taladii la wada lahaa ahalsunna waljamaaca kuma qanacsana wasiir mukhtaar roobow waxaa mooddaa inay ku jirto caadiifad oo wasiirka xoogga saarayo inuu isigu fikirkiisa iyo inta ku fikirka uu culummo u yaqaano sidaa kalen aana u aqoonni ayuu yidhi sheeksomow waxaa kaloo ku yidhi culummada waxaan leeyahay midnimada ha lagu dadaalo waxaa loo shaqaynaya aba laga shaqaynayaa ha noqdaano fikirka la wadaleeyahay iyo aragti midaysan oo ku saabsan in culummada ay noqdaan hoggaanka ugu sarreeya ama hoggaanka wax toosinaya sidaas ayuu ku dooday sheikh somow oo ka soo hor jeeda aragtida mukhtaar roobow magaalada muqdisho waxaa maalintii saddexaad si toos uga socda shirka culummada iyo dowladda shirkan ayaana shir weyn ooay ka soo qaybgalayaan culummo qurba jooga iyo kuwo dalka joogayba waxaana diiradda lagu saarayaa dowlad dhiska iyo xaalka wadanka waxiu ku soo kordha daawadayaal waan idii soo gudbin doonaa qaybtaana halkaan ayaan ku soo gabagabaynayaa nabadgel